gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somalilan ayaa waxa uu sheegay in uu ka baxay isbahaysiga ku midoobay waa siyaasiyiinta ku midoobay isbahaysiga xisbiga kulmiye oo uu markaasi hore uga tirsanaa. waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa waryaheenna Cabdiraxiin Mawliid Ismaaciil. Baashe Maxamed Faarax waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. waxa uu sheegay in aanu waqti xaadirkan aanu ka mid ahayn siyaasiyiinta isbahaysiga kulmiye oo uu hore uga mid ahaa. sidaasna waxa uu ku sheegay mar uu maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa dalka Jabuuti. anigu waxaan ahay gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, anahay baarlamaanka ka tirsanahay, kama tirsani isbahaysi. waxaan ahaa nin baan codka siinaya, codkiina waa dhammaaday. markaa waxaad iga weydiinaysaan golaha baarlamaanka wax isbahaysiga cidda kaad wax ka weydiinaysa iyaga jirta, laakiin aniga golaha baarlamaanka ma baad iga waraysan kartaa. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyey ujeedka safarka ugu maqnaa waddanka Jabuuti. waxaan u tagnay baarlamaanka Jabuuti in dhoweyd maan socodkaygu waa ku yaraa Jabuuti. waxaanu kala hadalnay waxa weeye inaanu xiriirkii labada gole aanu soo celinno xogeynta iyo waxaasina ay eegaan sida ay u shaqeeyaan xogeynta Jabuuti, ay wax ka soo bartaan, annagana ay naga caawiyaan shirarka iyo dowladaha kale, jaamacadda Carabta iyo ay u tagaan inay naga caawiyaan cilaaqeedka labada golena aanu xoojinay. Cabdiraxiin Mawliid Ismaaciil, Somali Cable, magaalada Hargeysa.